جامعة ألفا مقالة برعو أي مناسبة قلنشبين أو قبطي كدواد أفر بغل أو أرضي كواس أو برطي علوم تكالدوان أي بعصة جامعة ألفا يونيفرسيتي كواس أو نقون يدفع دي سيدادات أي كقلن بدلتا جامعة ألفا مقالة برعو وحنا أي كوبناين أرضي دان كقل بحضي جامعة ألفا قارهان برعو أو دوين عين بأي شيخ مناسبة داني او هيد ميد سيهر سراء اللوسو اغا سمي ايا وحا اي كقب سنطي هوتيل كد بركولان اي مقالة دا برعو وحانا كسو قيب غلي وزير كد دينتا يوقافتا سومالي لان محمد حاجيادن مسوليين كسعودي كوميشن كتعلين تسراء اي قران كا وزير هوري هندج حرسي جامع غاني مامول كسراء اي جامع دا اي معلمين تا اي ولي بمسوليين كلاي وحانا اوغو رين باو كور بحيي قيباها كلدوان اي ارديدا اي مرحلة ديها اي سومرين قدوميا جامع دا الفا اي مقالة دا برعو عبدغني ابراهيم حسن يمسؤولين يمعلمين كميدا جامعة ألفا أو كميدي هاي أكاديميك لينكا جامعة سي مقالة برعو سعيد إسماعيل مري يقولنا فافاهين كبحيي أرضيضا كقلن شبنيسة جامعة ألفا بدي استيداد أما دفعات استيداد كبحري جامعة ألفا نارتي كدوا ألف مغلا أرضي أيا رتي ما تعلق كبحيا وأنا معذني يا معلميتي كردوان والديتي رتي هالك سوء قارسيي waxaan rajaynayaa inay ka mid noqon doonaan aqoonyahanka dalka ay wax ku soo kordhi doonaan aqoontii ay barteen ay dalkooda iyo waalidintooda runtii ay ku anfacaan maanta halka waxaa ka baxaya 12 kuliyood oo kala duwan oo runtii mid walba runtii lagu tabcay oo aqoontoodii waxbarashadoodii runtii si xalaal ah runtii u dhameystirtay waxaan rajaynayaa runtii inay farxad weyn aan maanta runtii halkan aan kula qaybsano runtii jaamacadda Alfa oo muddo sanadkii tobnaad iminka gelaysa waxaa ka baxay arday ku dhow 2500 oo arday oo ka kala shaqeeya dhammaan magaalooyinka kala duwan ee dalka iyo dibaddaba intaba oo runtii ay ka muuqato aqoontii akhlaaqdii iyo waxbarashadii tayada lahayd ee runtii jaamacaddu ay bartay runtii waxaan rajaynayaa insha allah maadaama runtii gobolada bariga ay nahay inaynu iminka xagga aqoonta runtii meel fiican ayn ka gaadhno oo runtii ardayda waxbarashada galaysa aad bay usoo badan tahay usoo badanaysaa ardayda jaamacaduna runtii aad bay usoo badan yihiin jaamacad alfaaan waxaan u ballan qaadaynaa inaan ilaalinayno tayada iyo aqoonta ardayga loogu talagalay ardayda jaamacadda alfa burco ay soo gabagabayso ayaan dheer oo waxbarasho oo ay muddo soo waday kulliyadahooda kala duwan ayaa ka dheer ay ku diyaarinayaan leefalada kala duwan ee digriiga iyo masteraydka ay maanta soo gabagabayeen ayaana aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dowladda baaldegaynaa ula faraxsannahay oo ugu hambalyeynaynaa waalidiintii la soo dadaalay macallimiintii iyo maamulkeena dhammaantood waxaynu dareynaa ayagana hambalyo iyo farxad ayaan la wadaagaynaa waadka tacabka badan soo geliyey waxaa leenahay jasaakumullaha khayran abaalkiina lagu gudi kari waaye alla subxana watacaala jannaha ka dhigo waa maalin ku weyn quluubta waalidadii saddexdii sane ee ugu dambeeyey tacabka dheer ku jiray inay maalintan soo gaadhaan waa maalin farxadeed waa maalintiinii hambalyo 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 geesta kale taliyaha qaybta booliska ee gobolka Togdheere xildhibaan ka socday golaha guurtida Soomaaliland gudoomiyaha guud ee jaamacadaha Alfa wasiir hore Hinda Xirsi Jaamac Gani iyo wasiirka diinta iyo qafta Soomaaliland oo iyaguna munaasabadaasi ay ardaydu ku qalinjabinayeen hadallo kooban ka jeediyey ayaa waxa ay bogaadeen isla markaana u mahadnaqeen ardaydan kala duwan ee hayaanka dheere ee waxbarasho ku soo jiray markii aan arkay natiijada imtixaanka وصول بديه تواجليها قول أشاب عدا ألفا مركي عن كثر عين وربحنت النتيجة قال إن شبنتا وصول بديه هون موت بقول وحبر شرع شام عدا ألفا مركي عن الكي شرع شام عدا ألفا وطب كيس الشعار قرب كيس قومس ديتنات نمبر كيس صدحات شرور لقال إن شبنتا markii aan eegay distoorka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan ku cadaynayaa in ardayda horteeda taagan ay yihiin ay buuxiyeen dhammaanba shuruudii qalinjabinta maamulka jaamacadda macallimiinta jaamacadda Alfa
ayaan leh Cabdullaahi CBA TV Burco.